مرحبا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، دغيستيال كسو دوادا برنامجكي تربية إسلامك رسولك صلوات الله وسلام عليه إسونا تلوين بدن أو وانا أو وحشيقد أو وقلتلنا يو يعني بنا آدنك دنتود وحيتهي أو هوغة تصالينا يو أي النبي عليه الصلاة والسلام أحاديث تيسا إن بدن كحر لي كنق يحي لحلن أرهيبي قودهان عالمك قار أهاننا يعني ددك مسلمين تا هدنا سيقار ددك أما مربين تا أما دعوات كتيرة أما هنونين كتيرة أما ددك إني تلمامان وناق أي أهجان دونية حبكي يعني أي حوشي قلهاين أي آدي آد رسولك وقل إرادي صلوات الله وسلام عليه إن بدن أوكهد لي وحانو كدد علينا سيحادة إيا أدنين تا أمد إسلام كا isagoo oo waanooyin badan nabi uu jeedii calayhi salaatu wa salaam uguna yeeray qof kasto oo muslim ah inta uu nolosha ku jiro ee uu naftu ku jirto jirkiisa inuu ahaado mid wanaag ugu baaqaya dadka ilaahay diintiisana ugu baaqaya ilaahay in la caabudana faraya meel kasto oo uu joogaba iyo deegaan kasto oo uu joogaba waxa dhici karta kulka inuu in badan ku yeesho saameyn ama raad kaga tago waanadiisaasi dadka anfacda وأي كفى إلي إستان أي سورة قلي كرتا وانا إن يعني دادك مسلم كأما قفك استوى مسلم هي إسكد ديوه إنو كشق ييوه إنو بدباديوه نفتيسة إيو ولا لهيسة بأ وحي أو كتاري كرو إيو وانا إيو حشي قد مركا نبقو عليه الصلاة والسلام تلمامه إيو بحي قار كمد أي أنو حكس وقادان هنا كهد ليي نسيحة إيادنت النبقو oo ka tirinayay ee kala tirinayay guud ahaan dadka muslimiinta iyo gaar ahaan iyo guud ahaan ma makhluuqaba isagoo waanooyin badan oo wax sheegid ah nabiga kaleey salaatu wasalaam u jeediyay makhluuq iyo isagoo ugu baaqay makhluuq guud ahaan in ilaahay caabudaan ee gaar ahaan yaani jin iyo insuguba ee isagoo rasuul u baaqay rawa muslim aan tamim ibn aws ad-daari radiyallahu anhu wuxuu ka wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسولك وحي الدين دين تن إسلام النصيحة وادن يمصلحة يفائدو دمانتيد يوحتر أيكا كوابان تهي وحوحيال أما دباتو أما هجر دامة دين تمرها قلنا وحن نربول لمن يدن تهي دين تو هذا يدن وضا تهي ويفائدة اون تهي ويوحتر اون تهي يي او تهي قال وحي الرسول صلوات الله وسلامه عليه لله إلهي بيدن تهي إلهي دين تنسود تشيه ويدن تهي ولكتاب كتاب كان قرآن كي دين تكو قرآن تهي بيدن تهي ولرسول رسول كاللغو سود تشيه ويدن تهي ولآئمة المسلمين مدح دا مسلمين تنوى أدن وعامة مسلمين تقور لن ندن بي او تهي يعني إلهي وا أدن ووحل لغت سيدا والغو عابد يا إلهي والغو أقونسن يا إلهي والله رمين يا إلهي إله نمديس كو اعتراف يا المخلوق يقول إلهي وحبه وقتري وحنا آن وكردينين إيمانك أي رميان يا عبادة أي عابدان وحتر إلهي وحنفعي معها لكن وحيكور رميسا دينتو وآي عضينيسا حريرك كرد حي إلهي الدوم ديس وآهين إلهي اللهودي حي أبوري أرساقي إدلي إرنولي إلا حساب تمتونا iyaguna adoomadii ilaahay abuurtay inay yihiin waajibna ay ku tahay inay rumeyaan waajibna ay ku tahay inay ilaahay caabudaan haaraana ay ka tahay cibaadada ilaahay inay cid kale ku lamaaneeyaan ayay diintu qeexaysaa oo makhluuq badan baa ilaahay ku caabudaya oo adoonnimada ilaahay qaadanaya oo ilaahay aqoonsanaya oo ilaahay ilaahnimadiisa ictiraafaya oo sida ilaahay ku caabudaya wali kitaabi ilaahay kitaabkiisana waa u dano qur'aanka ahay qiimaha badan waa lagu rumeynayo kitaab ilaahay
waa lagu baranayaa waa lagu xafidayaa waa lagu dhaqmayaa adduunyada lagu maamulayaa ilaahayna waa lagu caabudayaa caalamkana waa lagu maamulayaa adduunkana makhluuqa ku nool ayuu dacwad u yahay kitaab ilaahay ku xidhaysa oo ilaahay wuxuu isbarayaa addoommadiisa yacnii addoommada wuxuu barayaa kitaabkan qur-aankii inay alle keliya leeyihiin allaha iyaga abuuray ee nooleeyey ee nafta geliyey ee arsaaqda ugu daray ee caafimaadka siiyey ee dili doona ee soo saari doona ee la xisaabtami doona oo ay waajib tahay inay rumeeyaan halka laga baranayaa waa kitaabkan qur-aankaa waa lagu xurmaynaya kitaabkii waa lagu qiimaynaya kitaabkii waa lagu cibaadaysanayaa kitaabkii waa lagu xafidayaa kitaabki waa lagu dhaqmayaa walirasuulihi rasuulkiisana waa u dami rasuulkii waa lagu rumaynaya inuu rasuul ilaahi yahay waana lagu raacayaa xaqu waday diintu ku baaqayana waa lagu raacayaa waa lagu taageerayaa dacwadda waa lala riixayaa oo xaqaa lala gaarsiinayaa makhluuqa xurmo iyo xushmana wuu ku yeelanayaa fadli iyo abaalle ilaahay wuu kaga helayaa rasuulkana waa u dami weli aimati lmuslimiin madaxda muslimiintana waa u dami wuxuu iyagana dan ugu yahay wuxuu u qeexayaa say wax u maamuli lahaayeen ee maamulkoodu xaqu noqon lahaa ee ay janno ugu heli lahaayeen ee hadday ima caadilina noqdaan harka ilaahay uu qiyaamaha siiyo ee carshu raxmaanka harkiisa inay harsadaan oo maalinta har ilaahay ma hara kale aanu jirin harka ilaahay inay harsadaan derajo aan la gaarin oo aan si kale lagu gaarin oo weyn inay ku gaaraan maamulka cadaaladda ku dhisan iyo garsoorka iyo eexla-aanta ku dhisan ee xaqa ku qotoma ee ay ummadda ku maamulayaan ee kitaabkani baray ee diintu bartay inay liibaan aakhiriyatu adduunyaba ku gaadhaan ayuu kitaabku u sheegayaa waxaa kaluu kitaabku sheegayaa oo ka shaqaynayaa in la aqbalo madaxda loo hoggaansano loo hoggaansanaado wanaagga lagu raaco lagu taageero oo lagu tabantaabiyo oo lagu taakuleeyo ayuu kitaabku qeexayaa oo ummaddiiba u carbinaya oo u tarbeeyanaya oo u tababaraya oo iyaga oo u diyaara inay taageeraan madaxdooda oo xaqa ku taageeraan oo wanaagga ku taageeraan ayay maamulkii qabanayaan dabeedna ummad jaraysan oo tababaran oo isku dubaridan oo kitaab iyo xaq leh oo diin iyo islaamnimo haysata oo maamulkii unu baahan ayay maamulayaan oo magac iyo maamuus bay kula noolanayaan manfac iyo waxtar bay u leeyihiin ee aakharena meel wanaagsan ayay ku gaari doonaan haddii sidaa ay xaqa ku raacaan wa caamatihim ummadda islaamka oo dhan guud ahaan iyo gebi ahaanba dambuu kitaabku ayay diintan u tahay ayay diintan u tahay oo waxay ka badbaadinaysaa naar bay ka badbaadinaysaa jannada dariiqeedana way tusaysaa xaq bay ugu baaqaysaa xumaanna way ka riixaysaa ama way ka reebaysaa xumaanta xaqa iyo wanaag iyo toosnaantana way ugu baaqaysaa dabadeedna waxay ku gaadhayaan guul adduun iyo guul aakharaba sharaf adduunyo mid aakharaba liibaan oo dhan baa ku jirta dabeedna waa danta ummadda iyo guudna way u tahay cid aanay dan u ahayniba kitaabka ilaahay iyo diinta ilaahay dee ma jirto oo nololshu wanaagsan tu aakhiriya tu adduunyada ilaahay halkanuu geliyey qof walba guushiisii halkay ku jirtaa waa kitaabta saasaa dabeedna rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi uu yidhi markaa naseexo iyo tilmaan iyo in loo daneeyo makhluuqa ayaa rasuulku ka shaqaynayay salawaatullahi wasalaamu calayh inuu waaniyo wax u sheego inuu xaqa u tilmaamo ayuu dee ka shaqaynayay oo waa shaqadii rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh wa rawaa ashaykhaan labada sheekh waxay wariyeen bukhaari iyo muslim can jariir ibni cabdillaahi waxay ka wariyeen qaala wuxuu yihi baayactu waxaan heshiis la galay rasuul allaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii ilaahay baan heshiis la galay aan wax wanaagsan iyo xaq kula heshiiyey heshiiskaas wuxuu ka koobmaa qodobadan soo socda calaa iqaamati salaa inaan salaadda oogo oon si wanaagsan u tukado oon si ugu wanaagsan u tukado iyadoo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo haddii ilaahay idmo sunanteeda leh oo khushuucdeeda leh inaan tukado salaad quman oo dhammaystiran oo qaali ah wa iitaa'i zakaat zakada inaan bixiyo waxeemaaleen yeesho eesakooba eesaka ka go'do inaan sekada ka saxo salaadana iska saxo ayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh kula heshiiyey waxaa kaloon kula heshiiyey wannusxi likulli muslim inaan u daneeyo oon dantiisa ka shaqeeyo qof kasta oo muslima oo wixii aan u tari karo aan u taro haddii xagga diintiisa tahay iyo xagga adduunyadiisaba hadday tahay wixii aan ku anfici karo haddaan cilmi ku anfici karo
iyo hadaan aqli ku anfici karo iyo hadaan cudud ku anfici karo iyo hadaan cuud ku anfici karo inaan qofka dantiisa muslimka ka shaqeeyo waxyeelan aanan u yeelanin waxtar uun aanu lahaado ayaan kula heshiiyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadda uu fidinayey ee xaqii waxay ahayd dacwad wada maslaxada oo wada dan ah oo uu ku tababaray asxaabtiisii inay caalamkana saa gaarsiiyaan oo qofka muslimkiihi uu noqdo qof waxtar leh oo faa'iido leh oo aan waxyeelan ahayn oon dhibaato ummadda u lahayn dheef u leh oo xaqa iyo wanaagga ka shaqaynaya. waxaa kale rasuulku yihi rawaa muslim can abi mascuud alansaariy qaala qaala rasuul llahi sal alla slam, rasuulku wuxuu yihi man dalla, qofka u tilmaama calaa khayrin, wanaag dadka u tilmaama ee wanaagga raacayda, falahu wuxuu leeyahay kaa wanaagga tilmaamay mithlu ajri faacilihi, wanaaggii uu tilmaamay qofkii sameeyey ee ku raaca ee ilaahay ku hanuuniyo wixii ajriyahe uu helo wax la mida buu leeyahay kii isagu hanuunay ee la tilmaamay xagga qaatay ajrigiisoo dhammaystiran ayuu xagga ilaahay ka helayaa. ninkii xaqa tilmaamay ama qofkii tilmaamay ee u ila bixiyey ee tusay wanaagga ee wanaaggana lagu raacay in alla intii ku raacday ee wanaaggii uu sheegay ku dayatay mid kasta oo raaca ajrigii loo qoray ajri la ego xagga ilaahay laga siinayo ayuu helayaa kii wanaagga tilmaamayo ee dadka u sheegayay wax wanaagsan. saa daraaddeed yacnii diintani waa diintaa maslaxada ah ee wanaagga ka talinaysa ee xumaanta la dagaalamaysa, rasuulkuna saasuu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi. yacnii dadka muslimiinta ee raadka ay qaataan ayaa muhiima. dhegaystayaal, barnaamijkii tarbiyada islaamku halka haynoogu joogo. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. مرحبا